madaxweynihii maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed ayaa waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba uu iska casilay xilkii madaxweynenimo ee maamulkaasi madaxweyne cabdikariin xuseen guuleed ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaan bauu iska casilay xilkii madaxweynenimo isagoo sabab uga dhigay xaalada caafimaad oo la soo darsay cabdikariin xuseen ayaa warqad qoraala oo uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey arinkani waxa uu sheegay inaysan jirin caqabad kale oo uu isaga casilay xilka madaxweynenimo balse waxa uu sheegay arinta caafimaad inuu kaga tegay xilkii madaxweynenimo cabdikariin xuseen ayaa sanadkii hore waxaa kaliin wadnaha oo saacado qaatay looga sameeyey dalka hindiya maer guuleed oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaa kulan xubno ka tirsan baarlamanka galmudug ay ku yeesheen cadaado horaantii bishii hore ay sheegeen inay xilka qaadis ku sameeyeen cabdikariin xuseen guuleed ayaa xafladii caleemasaarka madaxweyne farmaajo dalka uga maqnaa sababo la xiriira dhanka caafimaadka isagoo xilligaana ku jira cisbital ku yaala dalka hindiya aatii bishii julay ee sanadkii ayaa cabdikariin xuseen guuleed loo doortay xilka madaxweynaha galmudug kadib doorasho ka dhacday magaalada cadaado